fannaankii iyo muusikiisihii caanka ahaa ee cabdinaasir macalin caydiid ah ayaa geeriyooday cabdinaasir macalin caydiid oo ka mid ahaa fanaaniinta reer somalilan kuna can baxay tumista cuudka ayaa xanuunka kansarka ugu geeriyooday dalka etoobiya cabdinaasir macalin caydiida waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta loogu ixtiraamka badan yahay somalilan geyga ay soomaalidu degtaba sida uu cumar serbiya u sheegayna waxa uu fanka bilaabay sannadii kun sagaal boqol sideetaniyo lixdii isagoo si dhaqsaleh horumar uga sameeyey aniga fanku waxaan soo bilaabay sannadii kun sagaal boqol sideetan iyo lixdii ilaa kun sagaal boqol sideetaniyo saddexdii waxaan daawan jiray kooxda danan waxaan garanayaa iyada oo la saarayo اللحظة لكن معلن كودي ايان نقضيه kuwii aniga isaari jiray ayuu cabdinaasir u sheegay weriye cumar serbiya cabdinaasir waxa uu ku dhashay magaalada cadan ee dalka yeman saddex iyo tobankii nofembar <Näes> sanadkii kun sagaal boqol koton iy sagaalkii halkaasi oo uu ka bilaabay waxbarashadiisa isagoo xilli horeba galgacayl u qaaday fanka iyo tumista cuudka laakiin aabihii oo xilligaa noolaa ayaa cabdinaasir ka hor istaagay arrintaasi laxamada uu sameeyo iyo cuudka uu tumo ayaa lagu sheegaa in ay dhadhan gaar ah leeyihiinsida بان يهنه موليد آدم بيحي أستان أشاقي مركه الله ليوهيسها لحنكه يعودكه وطمع عبد الناصر waxay leeyihiin jiidda gooni ah iyo dhadhangaar ah sida uu muusukista bulxuday u sheegay cabdinaasir waxa uu ahaa nin keligii koox ah waana nin mulaxan ah waa heesaa oo anigayga ayaa boqol heesood oo uu tumay la duubay waa mu'alif oo u allifaa heesaha marka waa nin keligii koox ah waxaa jira fanaaniin fara badan oo kuwa loogu jecel yahay ah maanta oo uu isagu soo saaray heesaha uu tumay waxaa ugu caansan heesta sabaalo oo soo baxday toddobiyo tobankii bishii tobanaada sannadkii kun sagaal boqol siddeetan iyo lixdii islamarkaana ay isla qaadayaan axmed gacayte iyo aamine cabdulahi heesta wacantaan jeclaa sidan uga warwaro dabba markaan ka beyray iyo heese kale oo laga daba dhacay lixda heesooda ee sannadan dambe dalka haysata waxaa ii sameeyey cabdinaasir macalin caydiid waxaan maana ku dhaydeen araggana ka dhuunto isagaa ii sameeyey fanaanada zaynab cige ayaa sidaasi tidrhi cabdinaasir waxaa kale oo uu taariikh dheera ku leeyahay halgankii hubaysnaa ee sn m oo uu ka mid ahaa halgamayaashii fanka iyo heesaha ugu halgami jiray kuwooda ugu caansan